يا معناها ما حكوا دواوينك دبك لا توصوي معقول ما انا ورا قصه ديرل دي وحي كده بيت لنا وري او قصيت شاب بليز جير ار هير جير ار هير مان شي ام ساين جير اني السلام عليكم ضوداشنا قيمه على مال والباد الدويده الدافيه اللي كجوجتين واحنا ودينا كلا يحيى مالين وناغسن وحان طبعا جعلستي نينكي اي دادي ها واو تقانين اي دادي inaa waxo oo aan ka waalo ayaan jaleysta maanta ee ii daadii dabcan waa wada taqaaniin ee hal meel ayuu wax ka maqlaa ee ii daadii hal dhig ayuu wax ka maqlaa halka dhigna waa ismahan ee maanta waxa isku dayi doonaa inaa ii daadii waxo aan ka waalo ee waxaan dhigi doonaa ninkii CK ay soo wacay ee wuxuu ugu dhahay ismahan waa ku yaacay ismahan anaa macnaha ee jacayl yani ayadu waa jacaylnahay ee ii daad waqtigiisa uu dhamaaday expire waa waqtigiisa ee inta wacdi ii daad waxa ku dhahda aniga qoftii ismaanad ku yaacay noo ducay ee aniga ayada ma fahantay qofta sanaa kaaga yaacay saas u sheeg ugu dhahan leeyahay ee kadib waxa ogaan doonaa ii daadi ee dabcan waxyaabaha uu sameeyo ama falcelintiisa sida noqoto ogaan doonaa waxa maanta ogaan doonaa ee in ii daad uu si kale ilaabo u jecel yahay ismahan iyo in kale uu ogaan doonaa wax walbana waxaa dabcan ku qiimeyn doonaa sida uu uga falceliyo jacaylka qoftaas uu qabo iyo haddii uusan jacayl uu qabin intaba waa ogaan doonaa haddaan wacayaa shadaadaati aan wacay uu jiifay taleefanka uu iga qabo waayey haddaan ku celinayaa waxaan dhihi doonaa qaabkaas sheekadii hadda idiin sheegay ayaan uga sheekeyn doonaa bal aan isla ogaan wuxuu dhaho dad badanaa ayeen waxay isdhihi doonaan ii daadii waa wax laygula soo heshiiyo ii daadii waa ogtiin maskaxdiisa qof waalan maaha laakiin ii daadi waa taqaanaa wax adigoo kusoo heshiisan ayuu haddana meel kale kula aadaa video waa daawateen videoyaashiisa inta badan ado intuu hadlaysa inta kula aadaa so ma aha waxaan kula soo heshiiyey weligii xataa noocan oo kale video ma sameen insha allah bal haddaan wacayaa wuxuu igu jawaabo iyo waxyaabaha uu dhaho waxaan isla wada daawan doonaa insha allah ma qaban hooyo ma iga qaban hooyo waa ujeedin uu qabo waaye waa ku celinaa laakiin bal san u ogaano falcelinta ii daadi uu sameyn doono waa ku celin doonaa insha allah ii daadi maxaa niyo maanta dhan waa kusoo wacay saxaaw taleefon kasa igu dhegeysana maxaa dhaha niyo waa soo wacday waa kaa qabtay waxaan ku dhahaa hadda kugu soo celinaa ogow waa kugu soo celiyey taleefonka saas in isugu dhegeysta ballanta maya niyo ayo daadiyo haye dhib ma lahane maxaa intee joogtaa haye dhib ma lahane intee joogtaa hadda haye dhib ma lahane niyo saaxiibow gacli maanta dhan waxaa ku soo wacayna video ila duubto maanta ciidii ahayd soo moogin taleefonkiina waa iga qabo weysay ilaa saaka dhan ku soo wacay taleefonka waa iga qabo weysay ma fahantay niyo sheeko kalena waa baalkii soo siyaaday inaa kuu sheego aad damacsanaa qaaba kugu sheegana waa qow waay ma fahantay niyo sheeka saaxiib ugu soo siyaaday ninka CK inaad taqaanid aan jeclahay ninkaa ma taqaan CK loo
نيو نيكا صاحب وايسو وعي مانتا وحوليا يا برغواي وغارك على ورابو نقول عليك نو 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 يا برغواي وغارك على ورابو نقول عليك هاد نكاسا نيو امانتي صو عيو هاد نكاسا نيو امانتي صو عيو متك يوتيوب كلام وشي غوان تقانا نكاسا وين للبريل السعودية يا للبريل كل السعودية ها متك يسالك هذا نكاسا صو عيو دي aye ninkaas inuu muniq joogaa muniq magaalada muniq uu joogaa soomaagid aye haddii uu wuxuu leeyahay saaxiib ninki si wuxuu leeyahay ninki i daadi aad istaqaanin oo saaxiibka wa waxaad ku dhahdaa niyo ninkaas i daadi ah qofti uu la socday oo saaxiibtiisa uu ismaahan ahayd aa isku heesana waa jecelnahay ma fahantay aye haddii si keya soo wacay oo saas ugu dhahay qoftii ii daadi waa ka dul qaaday aniga jecel ii daadi wac waxaad ku dhahdaa qoftaas iska iloobo ani iyo ayada isku heesano ma fahantay war qofka ani ma rabi ya ani ma rabi ma soo no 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 خفتها كوشي يا متقنا هذا اسمها هو اسمها انت هاج هذا ما نبي مكو بودي وراني ناس كبر او شيخ انا جعلاتها ولا بيخي ايضا نو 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 ديك يا جواد نو غير تدع ولا شيء اسمها ما تذكر سدح ولا شيء اه وبعدين كلا قبل اي وبعدين باقري هي اسمهان تاج جعلان اني كوشي وي مس اسمهان كلا كادوسا اسمهان تاع علي جعلا هي قطا زوارد علي نا جعلا تو عمرني ايه واجعشا ايدا قو بين المشيغا يا ما لحظه فيديو يوتيوب كاغا صوري تحت حتى هو كوشي سينا جعشا قفتا والله كون بري دواي يا واحد فيديو وي فيس وي فيوس اي قاعد ميا هاي لا شو وين جهد وين معناه محكود ده وين كه ده كذا قصوي if ever please get out of here get out of here man shit I'm saying get in Ibu معقول ما هني ورا قصة تيرل هي وين كده بيجي لنا ورا قصة شافته شيء هاي طاوع وين هاي دم الله هني نيو ninka CK hadda maxay galeeda hadalkiisa maxaa ma wax wax saxana mise wax macnaa uu iska laha oo iska laha adeeda call bariga dubaytay wallahi wax wax ka ma duway ani hadda xaafada kasoo baxay buuq soo magalay islaamiyan joogay wa u jeedin ninkaas wuxuu ahaa abdiftaax iidaadi wa uu fahmay ina macnaa ku dhiliiray oo uu fahmay oo ku celina bal si aan wax u sii xaqiiqsado oo u jeedin waxaan ku celi doonaa abu niyo ani xaafad waa kasoo tagay soo maqlays buuqa iyo laamiga socda soo maqlays no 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 no
يا ابو waxaa islaa ka xanaajiyey weelgeeg dawadayaal muuqaalkiigi maanta waxaa ujeedadiisa ay ahayd in ii daadi aan ka xanaajiyo oo dabcan aan ka soo galo dhinaca saaxiibtiis ismahaan ayay ujeedadeeda ahayd sidaa ujeediinna ismahaan aniga ma jecli u dhahay afkiisa waa saad maqlayseen dabcan wuu ila fahmay inaan video ka duubayo wuu ila fahmay saa maqasheenba ujeedada videogeyga maanta intaas ayay ahayd inaan ii daadi ka xanaajiyo inkasta uu ila fahmay hadda magaalada ayaan ku kulmi doonaa insha allah waxaana idiin ballanqaadayaa inaad muuqaalo qosol badan oo ii daadi iyo aniga iyo asxaab badan aad sa samayn doona insha allah halkan aad ka daawo doontiin waana ka xumaa videogeyga sababtoo ah video call kulma aan sheekaysanin laakiin waa nin youtube la ah waxyaabo badanna wuu ogyahay sidaas oo ay tahay videogeyga maanta halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabangabeeyo tan intaan dib u kulmi doono muuqaal ama video kan ka xiisa badan waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.